بسم الله الرحمن الرحيم جمعة ونعكسن وسديدة بشا ديسمبر سنة كا لباتن يصدح أو كوب عجن شن يا لباتن جماد الأول سنة كا كن أفر بقول أفرتني يشان تاريخ الهجرية ده دا. محي قبرضة دجال كو كير هذين عرض إمي كا كألوسن بريك قز جارهن مجرد خان يونس ما إن غوشة خان يونس أي قامدون تدجال كنتي ديسا أو أي تاريخ دا بالك warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafoguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta isku day inaad dhammaysato barnaamijka si aad u ogaato xogta iyo macluumaadka khubradu ay bixinayaan ee ku aadan dagaalka khan yunis iminka ka socda wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah dalalka yurub ee caanka ku ahaa falalka gubista kitaabka qur-aanka kariimka ah ayaa go'aan adag laga soo saaray falkaasi haddaba muxuu yahay go'aankaasi barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa maanta oo jimcaha kulan ka yeelanaya dagaalka ghaza gaar ahaan codsigii ka yimid xogayaha guud ee qaramada midoobay antoniya guteres maraykanku waxauu ku eedaynayaa xamaas in ay ka biyo diidan yihiin in dib loogu laabto heshiiskii rasaas joojinta dagaalka maraykan gaza macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey qasri aada u dheeriyo dhismo wada muraayada shirkad noo dhisay soo dhaqsa kuugu diyaarin waa imarar homis imara ctury homis waxay ku haysaa dhismayaal aadu dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madarasada qur-aanka subermarket kafeterio ceelbiyood wiish u gaara kaamerooyinka ammaanka baarkanka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocaan rag iyo dumar waa mashruuca imaara heyts waxaana laga hirgeliyey magaalada nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faafaahin dheeria kala xiriir telefoonadahashada kaaga muuqdadhmar kaldwayal haddi aadk cusbtahay barheenb mahoreyaaug xrnkso si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno dagaalka khaza waynu u imaan doonaa laakiin aynu eegno war weyn oo saamaynaya dadka muslimiinta oo ka soo yeeray mid ka mid a dalalka yurub oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen falal xadgudub ku ah kitaabka qor-aanka kariimkaah isla markaasin lagu gubaeyey baarlamaanka waddanka denmark ayaa kamiistii shalay ahayd waxay meel marayeen sharci dembi ka dhigaya in la gubo kitaabka qur-aanka kariimka ah kaasi oo inta badan lagu gubi jiray goobaha dadku ay iskugu yimaadaan arintan ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay si loo qaboojiyo carada ka taagan dalalka muslimka waddamada denmark iyo sweden ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal xiriir ah oo kooxa cunsuriyiin ah ay ku gubayeen ama ay ku jeexjeexayeen kitaabka qur-'aanka kariimka taasi oo kicisay carada muslimiinta dunida waxaana ay dalbadeen ina dowladahoodu ay mamnuucaan falalkaasi codbixintii shalay baarlamaanka denmark ayaa timid kadib shan saacadood oo lagu jiray dood aad u adag oo arintani ku aadan sagaahan iyo afar mudane ayaa u codeeyey in la ansixiyo sharcigan oo dembi ka dhigaya gubista kitaabka quraanka kriimka ah waxaa diiday todobaatan iyo toddoba xildhibaan fadhiga waxaa soo xadiray oqoltodobaaanoaaaxildhibaan sida uu dhigayo qaanuunkan cusub waxaa mamnuuc ah in la gubo laguna xad gudbo kitaabka qor-aanka kriimka ah iyo kutubta kale ee samaawiga ah waxaanay dowladdu caddaysay in jabinta sharcigan cusub lagu muteysan doono ganax lacageed iyo xarig gaaraya laba sano wasiirka cadaaladda ee denmark better humilgard ayaa sheegay in waddankiisa uu diiwaan geliyey in ka badan shan boqol oo dhacdo kuwaasi oo lagu gubay kitaabka qor-aanka kariimka ah ama calamada dhowr wadan taniyo bishii julay waxaana u tibaahay in falalkaasi oo kale ay wax u dhimi karaan cilaaqaadka denmark ay la leedahay wadamada kale sidoo kale wuxuu sheegay arintan inay saamaynayso dantadalka denmark iyo weliba dhanka ammaanka tilaabadan baarlamaanka dalka denmark u qaaday ayaa waxaa la sheegay inay soo dhaweeyeen dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalaasi iyo weliba dunida muslimka waa tahay dagaalka khaza ayaynu u geelaynaa laakiin intaanan u guda gelin xogaha furimaha hore ee dagaalka waxaynu eegaynaa arrimaha siyaasadda golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa maanta oo jimcah galika dambe waxay yeelanayaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo dagaalka gaza fadhigan waxaa codsaday xogayaha guud ee qaramada midoobey antonio guteres kaasi oo dhowaan adeegsaday qodobka sagaashan iyo sagaalaad ee xeerka qaramada midoobey kaasi oo dhigaya in golahu uu si qoto dheer qaraar uga qaato arinta nabadda iyo ammaanka caalamka ku aadan waxaana guteres uu sheegay in dagaalka khasa laga yaabo in uu halisgeliyo nabadda caalamka xogayaha amuuraha dibadda ee dalka maraykanka antony bilinkin ayaa daboolka ka qaaday in xamaas ay diidday in dib loogu laabto heshiiskii rasaas joojinta binaadagtinimada ee dagaalka gaza bilinkin ayaa sheegay in israa'iil ay tahay inay samayso sidii ay u ilaalin lahayd dadka rayidka ee kaza waxaase uu ku eedeeyey xamaas waa si hadalka u dhigay in ay dadka shicibka ka dhiganayaan gabaad horay xamaas waxay ugu eedaysay maraykanka in uu si cad mas-uul ogo yahay dembiyada dagaal ee ka dhacaya mareyka ghaza iyagoo taasina ku sababaynaya taageerada indhala-aanta sida ay sheegeen ee maraykanku uu siinayo israa'iil oo gumaad ku wada dadka falastiiniyiinta ee marayka khaza dhinaca dagaalka haddaynu eegno dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya in maalintii lixdan iyo saddexaad ay ka soconayaan mareyka kaza dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramaya in inta badan ay ka socdaan dhanka koonfureed ee mareyka kaza gaar ahaan khan yunis sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa lagu soo waramaya inay ka socdaan bartamaha mareyka kaza iyo weliba dhanka waqooyiga gaar ahaan aagga baytalaxiya iyo weliba shujaaciya jabaaliya iyo weliba waddada shekh redan halkaasi oo lagu soo waramayo in iska horimaadyo culus ay ka socdaan gudooyinkaaam aso baha muuqaalo iyo xoga ay ku sheegayaan in ay khasaare u geysteen ciidanka israa'iil macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan in dad ku dhow afar boqol oo qof la dilay afariyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay iyadoo geerida marka laga tago laaiyo kun qof ay ku dhaawacmeen weerarada arxandaradaah ee israa'iil ay ku hayso mareyka kaza macluumaadka ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in dagaalada kuwooda ugu culus ay ka socdaan dhanka maranka kaza ee koonfurta khanyunis iyadoo imminkana la sheegayo inuu kordhayo khasaaraha ciidanka israa'iil waa tahay haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu aalaaba ku qaadaa dhigno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kubrada dhanka militariga dhanka sirdoonka istraatiijiyadda ciidanka iyo weliba amuuraha siyaasadda iyo diblomaasiyadda xubintan waxaynu ku eegeynaa arrin iminka kubradu ah ka hadlayso oo ah

wuxuu go-aamin doonaa dagaalka haddii israa'iil ay si buuxdo gacanta ugu dhigto marinka kazo waxaala leeyahay waxay ka macno tahay in ay guul weyni gaartay inkastoo xamaas aysan ka takhluusin laakiin waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa guul muhiim ah haddii ciidanka israaiil la jabiyo oo sida iminka ay ugu socoto rasaasta iyo iska caabinta layska difaaco waxay noqon kartaa baa laleeyahay in marxaladda ay baddesho todoyo abaatankii bishii octoobar israel waxay bilowday dagaalka dhanka dhulka badi dagaalka waxauu ka socday dhanka waqooyiga gaar ahaan aaga baytalaaxiya baytxanuun wadada salaxudiin xaafada sheekh radwan shujeciya jabaliya iyo welibagoobo kale laakiin wixii ka dambeeyey aaraki novembar israel waxay bilowday in ay u aqoonsato kanyunis iyo dhanka koonfureed in ay tahay meesha laga maamulayo dagaalkan islamarkaasna lagu haysto dadka isra'iiliyiinta iyo wadabada kale u dhashay ee xamaas iminka ay gacanta ku hayaan sidoo kale israaiil waxay ku andacoonaysaa in koonfurta khanyunis ay tahay meesha ugu muhiimsan ee ay ku sugan yihiin madaxda dagaal yahanada falastiiniyiinta haddaba arintan waxaa warbixin ka sameeyey qabiirka amuraha militariga ka faalooda bayis al dari oo horey uga mid ahaan jiray ciidanka waddanka jordan haatan barnaamij falaqaynta dagaalka kaza ayuu ku leeyahay telefishnka aljazeira falqayntiisi ugu dambeysay waxa uu kaga hadlay ahamiyadda dagaalka khanyunis uu yeelan doono wuxuu sheegay dagaalkan in uu go-aamin doono dagaalka kaza meeshuu u socdo waxa u tilmaamay in dagaalka xooggiis uu ka socdo xaafadaha alqaraara bensaxeliya iyo weliba aaga khanuyunis iyo u dhexeeya bartamaha marea aza wuxuu leeyahay marka ciidanka israaeil imika waxay isku dayayaan inay gudaha u galaan khanyunis laakiin sidaasi oo ay tahay dagaal xoogan ayaa lagula jiraa xogogiska cabinta falastiiniintana wle wxay adeegsanayaan kidad aad u muhiimsan sababta wuxuu yir waxay kala yaqaanaan magaalada meel walba luuq walba

waxaa kaleo uu leeyahay waxaynu sugaynaa muuqaalada ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda xoogaga iska cabita falastiiniyiinta kuwaasi oo u sheegay in ay sheegteen saacadihii lasoo dhaafay in ay gubeen ama ay burburiyeen ilaa iyo oqo iyo an iyo sodon gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka israaiil waxaana markaasi uu leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa kan ugu muhiimsan dagaaladii dhacay ama dagaalada soo socda

taariikh ba qurmi doonto u leeyahay yacni laba dhinac buu u dhigaya in falastiiniyiinta la dardaro oo dagaalkan ay ku guuleystaan israiliyinta iyo in israail halka lagu soo jabiyo macnaha qabiir daari wuxuu leeyahay hadii israail lagu soo jabiye marenka aza gaar ahaankhanuni iz al dri wuxuu leeyahay hadii lagu soo jabiye isral khnuni isra markaasi wayku daynaysabuleyah mma waxaa soo laabandoontatarihdidacoo koonfurta aza gaarahaaharyunis lagu soo jebiyey israabi aizalduari waxyaalaha kale uo soo qaadanaya waxaa ka mid ah in saraakiil aad u farabadan oo ka tirsan cidna israil iyo asar farabadan lagu dilay dagaalkan waxana uu leeyahay tani waxay cadaynaysaa in dagaalku uu gaaray meel aadu adag bdama saraakiil bada ay dan cidamo badann ay dimanayaan macnaha marka laga tago sheegashada xoogeyska caaminta falatinnta israaiil hal marna sidii uu bilowda dagaalka dhanka dhulka ma aysan qiran hal maalin in laga dilay naskriain maalinimadii amiistii shalay waxay kirteen in aasaac gudahood waa amladilarioo weliba saraakiil ay ku jirto dagaalkii ka socday baytlaxiya iyo beytxanuun oo ahaa dagaalo gacmaha la iskula tegey israa-iil hal marna ma aysan sheegin in toan skri laga dila ooraiiubadawaaeegijirtamarugu baddrrtanqubradwaaku macnaynaaan in dagaalkan uu yahay dagaal aad u culus waxaana sidoo alearitancadaynaa israal duqaynta baan eeay wado hngssa d

شمعونا يسن نبت قليل حرونت عافماتك private walk in clinic أنا قوبا حالك يجيو حنانا انت بوكانك وحن حراشة يجيو حيسها اوهدا حرونت عافماتك A private walk in clinic حرون عافمات يجيو دي نغاتير دير. الدير حالة ذاها اذيق يجيو حنون كيكو هلاي بري حالك يساعد private walk in clinic حرونت عافماتك A private walk in clinic وحاد كيه ليكرتا اذيق يكل الدوان سيدا اذيق عافماتك قود نغترك عالورشا نغترك عالورطا في تربقة أما داوين تشركا وراقها أما ديارين توربحناها عافماتك في تمينا ذا حيد كلاجقة طو باريتانا ذا دقيقة نذي فين تدجها عافماتك الله يسنكا درو الله ذا تكسيلها عافماتك في سوينكا يتلا الله ذا سفر كان حجك يا عمر ذا بلن تو أوصف فد لجو تلفون تكس ميسج أما أونلاين إسلام مالن كيبا دكتور أياد هلي حرنت واحد فرنت هاي تضبط مع الموضة أسبوعي حرنت برايفت ووك إن كيرنيك واحد كده وانقشن تهاي دمان لامها عفمات كه الدولة دي يو كي بحساب من برشيب كوسة هلايا إن عد مركات وانتو نختار لكل مكرتو حرنت برايفت ووك إن كيرنيك واحد كده على ون زير أيت شو لندن دبليو توالف أيت دي. أما كلا حرير إيميل كا تلفون هذا عشان بالشدة هذا مغلق. ramadanalwaa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha ramadaan kilinic quruxdii afkaaga iyo qosol dhoo la caddayntu hadday kaa qaldamaan qushi waaba dhibaata ee qunyar waxaad u tagtaa ramadaan klinik ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarimaanba qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga ramadaan dental klinik rug la huboxirfadeeda rabadaan dantal clinig waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad toban sana ah ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad toban sana ah ilka qurxinta ilka buuxinta daweynta suuska daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha bishaan xaruntu waxay samaynaysaa qiimadhimis konton boqolkiiba ah xaruntu waxay ku taallaa magaalada hargeysa agagaarka astaanta basaska ubaxa xaafada xera awr qeybta labaadna ورجلين مهمة. ما تعيش إن والدك أو دنتي أمحرون صن أو رياله. وأني ما أنكر حرم كبر كيسن لو قذه أعماش وعمرا بش فضلك قبضا عم رضى حطوها دي شواب تهات حي وحلقوها يا علماء السوق قال مقالد كيسن يا مكالمة مكرمة ووق ذا يا عم رضا والدك انت لو قتشي لو قاعد الشذ أعماش وأم رضا وحلقوه صوتوب يا مقال له قابكي اي وقع ضي بك فايد يسفر شد مهم كا ولح يريد تلفونك عشان شدك كان مغضى و آه ابر, ابر سقال لح ليه شن أفرت الضبع لح أفر لبو أفر لحل